Assalaamu calaykum saaxiibayaal kusoo dhawaada maanta ciyaaraha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee cadcad in ay u soo wareegaan kooxaha farakutiriska ah. Waxaan idin hayaa sidoo kale Arsenal oo runtii isdhistay Manchester United oo ay weli dhismaha ku socota. Manchester City waxa iska bedel in ay hayso Barcelona sidoo kale. Saaxiibayaal inagu camaamada like, subscribe iyo share lana wadaag asxaabtaada. Ilka Gundogan ayaa doonaysa Barcelona inay iska dirto ay lacag fara badan ay ku bixiso si iskaaga iibiso ay ku soo bedelato ciyaartooy kale. Ilka Gundogan oo ka soo wareegay Manchester City oo u soo wareegay Barcelona ayaa hadda waxa ay rajeynaysaa Barcelona inay iska dirto oo ay ku soo bedelato ciyaartooy qiimo sare leh ee ka jooga suuqa oona la tilmaamay in ciyaartooydaas ay wax ka bedeli karaan. Barcelona oo rabta inay iska dhisto dhammaan qadadkeeda dhexe iyo weeraryahankeeda. Dhanka kale Diego Costa oo ahaayay goolkiipaha Portugal ee wacdar ka dhigay oo caalamka indhahooda ku soo jiitay tartankii dhamaaday ee Euro 2024 ayaa lala xiriirinayaa Saudi Pro League iyo Premier League ayaa la xiriirinaya in labadaas ay qaataan iyo xitaa Qatarna ay ku jirtaa ciyaaraha Qatar laga ciyaaro xitaa way ku jiraan. Marka waxa uu cadcad ninkan inuu Premier League uu ka dooran doono waa 24 jir ninkan lagu magacaabo Diego Costa. Manchester United-na ayaana ugu horeysa kooxda hogaaminaysa. Marka Diego Costa waxa laga yaabaa in uu ka tago xilli ciyaareedka xilligan. Ninkan lagu magacaabo Omari Olet ayaa Villarreal ka gudbisay dalab. Waa nin center back oo daafac aan caadi ahayn waaye. Omar Soled ayaa la dhahaa. Villarreal ayaana ka gudbisay RB Salzburg ayuuna u ciyaaraa. Marka ninkan Omar Soled way ka gudbiyeen dalab Villarreal xitaa heshiis oo si qaas ah shakhsiyanna waa ay la gaarayaan. wada hadal ayaa u socota. Marka waxaa la rajeynaa Villarreal in ninkan daafac central back midfielder uu yahay central back defender uu yahay inay kala soo wareegato RB Salzburg. Dhanka kale Manchester United ayaa doonaysa ninkan inay iska fasaxdo ee lagu magacaabo Christian Eriksen oo ahaa Manchester United ciyaartooyda khadka dhexe ka ciyaara oo ugu soo wareegay xagaagii hore free agent ugu soo wareegay. Marka waxay doonaysaa Manchester United in ay iska fasaxdo ninkan Christian Eriksen oo waxay ku doonaysaa 4 milyan ayana ku doonaysaa in ay ku iibiso. Marka Eriksen waa nin ciyaartooy fiican oo tayo sare leh laakiin ka dansaneyd seasonkii hore ayaa hadda Manchester United way iska fasaxaysaa. Manchester United waxay ugu horreynba hadda la soo saxiixatay Lena Euro iyo Joshua Zirkzee iyo ciyaartooy kale doonaysa in iska soo saxiixato. Marka waxay doonaysaa Manchester United ciyaartooy fara badan 7 ciyaaryahan in ay iska dirto. Marka Eriksen suuqa ayuu yaalaa. Daafacan Mazraoui ayaana Manchester United la soo saxiixan doontaa. Heer kaliya waxaa qalinka in lagu duugo saxiixa ka dhiman kaliya in uu baxo ciyaartooy ka mid ah Manchester United. Ninkan Mazraoui wuxuu ka ciyaaraa right back defender ayuuna ka ciyaaraa. Manchester United xilligan aad iyo aad ayaan isku dhisaysaa. Ninka ka baxay Manchester United ayaa wuxuu yahay lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo isagana oo daafaca dhanka right back uu ka yahay. Marka Manchester United ciyaartooy qaarna way iska diraysaa qaarna way soo xareysanaysaa. Markaan Manchester United waxay diyaar u tahay in ay la tartanto kooxaha Manchester City, Arsenal iyo kooxaha kale Chelsea iyo Liverpool. Dhanka kale kooxdan lagu magacaabo Sporting Lisbon ayaa ku cimaamaday ninkii ciyaaryahanka weynka kabiirka ah macalinka ah CR7 Cristiano Ronaldo. waxay ku cimaamatay xitaa fanaanada maaliyadda
in xitaa ay ku qortay number 7 xitaa geedka laga soo galayo in ay ku cimaamaday CR7. dhanka kale Manchester United ayaan weli wax akhbaar aysan ka soo saarin, laakiin rajo ay ka muujisay in daafacan Leno Euro iyo ninkan Rasmus Hojlund uu ka soo noqon doono ku soo laaban doonaan ciyaartii Manchester United iyo Arsenal ay ka soo gaartay dhaawac xun ka soo gaartay. Leno Euro ayaa dhaawac dhanka murqaha ka soo gaaray xilli ay la ciyaarayeen Arsenal, marka weli wax war ah kama soo saarin. dhanka kale Manchester United ayaa saacadihii dambeeyay ee war fiican ka soo saartay oo xitaa taageerayaasheeda ay farxad u tahay. Manchester United ayaa waxay doonaysaa inay dayactirto garoonka een iska bedesho. waxay doonaysaa Manchester United gabi ahaanbo garoonkan Old Trafford in ay bedesho oo xitaa ay wax kale ay ku soo kordhiyaan qaybo kale. Manchester United Old Trafford garoonka Old Trafford ayaa maalmihii xil ciyaareedkii hore dhamaaday lagu arkayay qayb ka mid ah iyadoo roob ka soo da'ay oo biyaha ka soo daadanay. marka ninkan la wareegay qaybtan Ratcliffe ayaa wuxuu u rabaa gabi ahaanbo garoonkan in uu dayactiro, in uu wax kalena ku soo kordhiyo. Manchester United ayaana doonaysaa qarash ahaan 2 bilyan pound in ay ku qarash gareyso garoonkan Old Trafford. garoonka Old Trafford waxaa la furay 1910 ayaa la furay 1910kii, waxayna ay ku cayaareen 114 ciyaarood. waa 114 sano ciyaarood maane 114 sano ayayna ku cayaarayeen. garoonkan oo xilli 1910kii lagu bilaabay in lagu ciyaaro ayaa waxay dhammaan ku wada cayaareen 114 sanadood. marka ninkan Ratcliffe lagu magacaabo ayaa wuxuu doonayaa xitaa heshiiska qalinka ku saxiixi doonaan in ay dhisaan garoon cusub oo qaadayo 100,000 oo kuraas ah, 100,000 oo fans soo gal karayo, 100,000 iyo maazaad ay soo gal karaan. marka lacag dhanna waxay ku qarash gareyn doonaan 2 bilyan oo pound, waa 2.5 milyan oo euro ah. marka Manchester United dhan kasta iska dhisaysaa, garoonkii waa iska dhisaysaa. horaantii CR7 u dhexita facility-ga garoonka waa mid liidata, xitaa meel iska duduleysha, xitaa wasaq lagu arkayo, meel dooli ku ciyaara inay yihiin. marka waxay ka dhigan tahay hadda inay u raqaansadeen in ay bedelaan garoonka dhan ee ka dhigan garoonka ugu weyn London UK. garoonka ugu weyn in ay ka dhigan ay doonaan. hadda wuxuu qaadaa 75 kuraas ayuu qaadaa. marka Manchester United waxay ka dhigan tahay in ay isbedel xoog leh ay ka muuqato, xitaa ciyaartooy aan xitaa hadda ay weli doonayaan xitaa in la soo saxiixan doonaan Manchester United. halkaas ana uga baxayna ninka Gvardiol oo u dhaartay Manchester United in uu ka aarsani doono finalkii gooshii madaxii uu ku dhiibtay kadibna Garnacho uu ka dhaliyay finalka Manchester United, sidaas ee ku qaaday FA Cup-ka. Gvardiol wuxuu dhahay aniga ayaa sabab u noqday in la ka badiyo, aniga ayaa sidan u noqday oo xitaa aan dhiibtay aan u celiyay goolhayaha Manchester City. kadibna Garnacho ayaa meeshaas iga soo baxay ayuu dhamana filanaynin. marka Gvardiol wuu dhaartay Manchester United wuxuu dhawaan ka aarsani doonaa ayaga iyo Manchester City. Manchester United ayaa wada kulmi doonaa August 10 ay kulmi doonaan intuusan bilaabin Premier League. halkaas ay ku wada ciyaari doonaan Wembley Community Shield ayayna ku ciyaari doonaan. marka Gvardiol wuxuu dhahay
waan ka arsan doonaa uu dhahay, waan ka arsan doonaa Community Shield ayaan uga arsan doonaa uu dhahay. Gooshaas oo laga dhaliyay ayuu hadda ciilkiisa ilaa hadda hayaa ninkan. Marka Gvardiol wuxuu dhahay aniga Manchester United waan ka arsan doonaa tii ay ugu dhigeen oo Garnacho oo micnaa uu intuu madax ku dhiibtay ay dul martay goolkeepihii. Marka goolkeepa markay dul martana ninkan Garnacho ayaa daba socday kadibna waa uu ka dhaliyay. Marka ciyaartii sidaas finalkii waxaa ku qaaday FA Cup Manchester United oo xilli ciyaareedkaas hore ay liidatay ayaa FA Cup qaadatay. Marka Manchester United inaba caadi maysan ahayn, waa dad u tartamaya hal koob marka xitaa macalinkooda xitaa Erik ten Hag xitaa finalkaas ayuu ku badbaaday maahine waa la sii raacdeen lahay. Marka Gvardiol marka wuxuu dhahay aniga Manchester United waan ka arsan doonaa goolkaas ay ugu gaadeen, waa liga dhaliyay, anigana xaafadda ayaan iska aaday asagoo oynay. Marka wuxuu dhahay waa ka arsan doonaa finalkaas. Dhanka kale Chelsea ayaa ninkan caafimaad u maray, dhanka kalena Lille ayaa lasoo bandhigay dhammaan ciyaartooydii laga qaatay. waxaa la 11 ciyaartooy haddii ay sii joogi lahaayeen koox dhammaystiran ayay ahaayeen. waxaa ka mid ahay Leny Yoro hadda Manchester United qaadatay, Gabriel, Pavard, Magan, Amadou Onana, Bissouma, Sanchez, Leo, Osimhen, Hazard. intaas ay ciyaartooy ay u soo martay. Lille aad iyo aad ay u shidnayd, ciyaartooydan ayaa soo martay si iskugu toosan yihiin. fiir Leny Yoro oo difaac ah, Gabriel oo hadda Arsenal u joogo, iyo Pavard iyo oo Bayern Munich u joogo, Botman, Magan, Onana, Bissouma, Sanchez, Hazard, Osimhen, Leo oo Barcelona u joogo. Marka kooxdan aad iyo aad ay u dhisneyd, hadda intaan ayaa laga qaatay. xitaa waxaa jiraan ciyaartooy kale u qarsan ayaa jiraan. Marka Lille aad iyo aad baa loo ammaanaya, waxay tahay waa kooxda iyada iyo maxaa la dhihi jiray Lille iyo Ajax iyo Benfica iyo Borussia Dortmund waa kooxaha ciyaartooy tayo sare leh oo suuqa qiimo wanaagsan ka jooga leh weeyaan. Marka dhanka kale Barcelona ayaa ninkan Nico Williams oo cadcad in ay la wareegaan. Nico Williams Barcelona way u cadcadahay, heshiis xitaa way la gaareen. Marka Barcelona way la soo wareegi doontaa asaga iyo Daniel Olmo. Marka Nico Williams iyo Lamine Yamal ka wacdareynayeen Euro 2024 dhamaaday, labada garab ee isku saartaan iyo Daniel Olmo ay ku soo dartaan. Marka safkooda aad iyo aad ayuu xoogan doonaan, xitaa waxay la tartami karaan, waxay leeyihiin xitaa anaga kama liidano Real Madrid. Marka Nico Williams weli waaye, laakiin wuxuu cadcad yahay in ay iyaga la soo wareegi doonaan, walow tartamo kale loogu jiro sida PSG ay ugu jiraan in ay PSG ka qaadan doonto, waayo PSG lacag bay haystaan. waxa weeyaan ninka ay doonaan, waxaa PSG naftirkeeda ciyaartooy waaweyn ka baxeen xitaa ay la soo wareegeen. waxay ahayd cuqubad ay ku noqdeen Barcelona sida Neymar iyo Messi iyo Kylian Mbappe iyo intaasna way ka wada tageen. Marka Barcelona tartan ayaana loogu jiraa, waxay u cadcadahay xitaa in ay la soo wareegen doonaan. Marka waxaa rafiiq ama oo saaxiib iskula noqon doonaan labadan da'yar ee Lamine Yamal iyo Nico Williams. saaxiibayaal, halkaas aynu eg tahay. Nabadina wixii soo cusbaan oo soo kordhiyana waa inoo soo sheegi doonaa.